kulankan oo ay soo qaban qaabisay xarunta nabadda iyo waxbarashada ee Gaalkacyo GEZBD ayaa maanta waxaa uu ka dhacay magaalada Gaalkacyo. Kulankan oo ku saabsanaa wacyigelinta gudniinka fircooniga ee gabdhaha ayaa waxaa ka soo qayb galay gudoomiye ku xigeenka gobolka Midow, gudoomiyaha degmada Gaalkacyo iyo madax ka socotay hay'adda Dikoniya iyo waliba marti sharaf kale. Ugu horreyn ayaa waxaa goobta ka hadlay Baarcad Maxamed Xasan oo ka socotay xarunta GEZBD. Ujeeddada barnaamijkeennan maanta aynu halkan isugu nimid ayaa ah barnaamij doodwadaag ah oo aynu ku qaadaa dhigi doono insha allah sidii aynu uga guuri lahayn dhibaatooyinka gudniinka dhibkeenaha ah, kaas oo dunida caalamka oo dhanna dhibaato ku haya, gaar ahaan gabdhaheenna Soomaaliya iyo haweenkeennaba u ah dhibaato, raggana si dadban iyadana usoo gaara. Haddii aan intaas uga gudubno, ujeeddada barnaamijkeenna ayaa maanta ah doodwadaagaasi muddo intii ah oo 17 sano ah GEZBD waxay ku guda jirtay la dagaalanka gudniinka dhibkeenaha iyo sidii looga gudbi lahaa. Maantana waxaan u taaganahay in uu garaadku shaqeeyo oo laga tago dhibaatada gudniinka dhibkeenaha uu keeno. Inta badan kulankeennan ayaa ah maanta doodwadaaga 6 February oo loo asteeyey sidii looga hortagi lahaa dhibaatada uu keeno gudniinka gurracan. Waxaa kaleeto goobta ka hadlay Xaawo Mire oo ka socotay wasaaradda haweenka. Wasaaradda haweenku waxay u taagan tahay ama ay ka shaqeysaa dhibaatooyinka ka dhaca gabdhaha ku dhaca ama se xanuunkaas hadda laga sheekeynayo arkaysaan waxa weeyaan dhib horsoo taxanaa ilaa iidinka iyo awowayaashiin intay ka dhalanayeen ama ka jireen hore. Waa wax laga dhigtay dhaqan, dhaqankaana waxaa keena fircoon. Fircoon wuxuu ugu dan lahaa in gabdhaha sidaa loo gudo oo gudniinka fircooniga loo sameeyo inaan wiil dhalan, dadkuna tarmin, wiilashuna baaba'aan, gabdhuhuna aydan waxba dhalin. Waxa weeye diinta Islaamkuna ma qabto dadka Islaamka inay tarmaan baynu inagu markasta marka ka shaqaynaa. Dhibaatada haddaynaan baabi'inin waxaynu noqonaynaa gabadha kaliya u dhiman mayso, tarankeeniba baaba'aya. Rag iyo dumarba hadday u nahay. Sidoo kaleeto waxaa goobtaasi ugu dambeyn ka hadlay gudoomiyaha degmada Gaalkacyo iyo weliba gudoomiye ku xigeenka gobolka Midow. Arrin aad iyo aad muhiim u ah, ciddana ugu jirto hadda inuu fircoonigu sii socdo waxa maaha inaysan jirin, gabdhahana haddana uguma jirto, dee waa dhegeysanaynay kolley qayladooda, raggana eed sheegashadooda waxa maaha inaga isaga waa ka eed sheeganaa. Marka ummaddeena muslimiinta waxaa laynaka rabaa wixii diinta Islaamka sax ku ah, maaha tan keliya, wixii sax ku ahna dadka inay ku dhiirigeliyaan oo ku wacdiyaan baa la rabaa. Wixii khalad ku ahna oo waliba khalad laysla qiro, khaladada kale waa weyna, khalada buunbuuniya hadduu noqdana qof walba dee mas-uuliyaddaas way saaran tahay. Cid gaara ma saarna, hay-ad gaara ma saarna, wasaarad gaara ma saarna, maamul gaara ma saarna, waa mas-uuliyad wada saaran dadka Islaamka ah oo dhan. Marka arrintaas inaan u wada istaagno aad iyo aad u dhiirigelinayaa, ilaahayna waxaan ka baryayaa inuu naga gudbiyo arrimahaas. Iyo waxaa jira runtii dhib fara badan buu leeyahay baalkaasi FGM-ka, in gabdhaha runtii waxa weeye waa dhib loo geysanayo, raggana waa dhib loo geysanayo. Runtii markaad fiirisid dadka ugu dambeeya dhibtu ay ku dhacaysana waa ayaga, welina ma arag qodob la leeyahay diinta Islaamku waa xaaraan, xaaraan buu ku yahay, haddana ummaddii laga furfuri laayahay oo laga fujin laayahay qodobkan kahor weli ma arag. Haddana qodob faa'iido aan lagu qabin oo dhibaato lagu qabo, qofkii la guday dhibaato ku qabaa, qofka ii sheeg gabadhaasi ilaahay wax ugu daro mustaqbal ama la wadaagi doonta, dhib buu ku qabaa. Jimcaadan Maxamed, Somali News, Gaalkacyo.